oo wixii xumaan wado iska celiyo wixii wanaag wadana deela soo dhibeeyo musku wada raacne dhamaanteena musku wada raacne waa koox dhalinyaro ah si aad looga yaqaan aalada TikTok bar kulmisay intaas oo malaayiin ah kuwaas oo siyaabooyin kala duwan dadka u madadaaliya soona gudbiya waxyaabo kala duwan halka ay jiraan dad qaar oo si kala u isticmaala bartaasi soona dhiga indhuhu waxay san jecelaysan karin anshaxana ka baxsan madaxtooyada ku meel gaarka ah ee TikTok waa bartan holka beerta banaadir ay kala soo hadlayo oo inta badan fadhigoodu uu yahay dadka ku kulmay baraha bulshada gaar ahaan dhalinta isticmaasha aalada TikTok waxay ka arinsanayeen sida isbeddel ay ugu sameyn lahaayeen aaladan oo dhan walba loo isticmaalo malaayiin bulshada ay kulmisay najma khalif warsame balse dadku u yaqaanaan Mrs. Wall qaybna ka ahayd dhalinyaradii halkan kulanka ku lahayd ayaan weydiinay su'aalo ku aadan ujeedada ay marka horeba u furatay TikTok baashaal baashaal iraaxo inaa ku baashaalo wadanka joogi hadafka ala ay nolosheeda xurriyadda ku nool ay inaad dadku muujiyo waxa ku jira adiga xijaaban mar qaar inaad soo bandhigto ugu doorbiday adiga mar qaar dharan inta badan isla suurtageli kara inay indhaha dadka qabtaan inaad baraha bulshada ku soo fadhiiso horta xijaab macniisu waxa waa mid ilaahay uu baqaysid maahan mid bilaadin uu baqaysid dad badan waxa jira oo xijaaban is asturaayo habeenkiina waxa jira inay karqiisayhin gabdhaha ka qaaban oo ka sharaf badan inaad dhici karto because xijaabka ilaahay dirtisa loo xirtaa not TikTok inoo xirto soo qofka maanta qaaban waxa la yaabaa inuu sharaf leeyahay oo qofka xijaabka xiranne oo waxun ku dhex qabanayo raaligelin ayay ka bixisay barangiga afduubka ah ee ay soo gelisay dhawaan baraha bulshada kuna sheegtay mid ay ku kala ogaaneysay iyada taageerayaasheeda inay soo raadinayaan iyo in kale ha haatee xaalada kale ayuu abuuray siyaabo kala duwan way ugu falceliyeen dadka kale isticmaala aalada TikTok kuna micneeyeen sawir qaldan in laga gudbinayo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho mideeda kale waxaa u soo biyay prank waa markii horeysa ku sheegay Soomaali imaanayo oo lagu soo dhabeynayso waxa isra wadanka intaas oo sanado yar maadaama aad ka tagtay imaanaysid prank weyn ku soo biyay because ani dawladdi waxaas ma aqaani shacabkayga meesha ku jira waxaas ilaa shacabka ku soo biyay prank inaan ku jecelin in kale kala ogow soo arintina meel dheer gaartay meelas inay gaartay marabin ana oo kli TikTok horta waxa ku jira 10 bilood ku jira sidii la wada ogeyay ramadaankan hadda dhamaanay soo baxay soo markaan baashaal iga time fund meel badan oo soo dalxiis tagaa lacagteeda iyo nolosheeda iyo life ka ana xor u ahaa waa baniga because TikTok aniga leh Abdullah Roy qaybna ka hadalinta TikTok riska ayaa qaba faa'iido inaysan lahayn hablaha isqaabinaya hase yeeshay ayadoo xijaaban gabadhu ay wax noqon karto maanta gabadhu wanaagsan tahay inay xijaaban tahay baa lagu garanaa Ilaahay Qur'aankiisa ee meel badan uu naga tilmaamay marka ani waxa aaminsanahay gabar jirkeed u qaabisay si ay u hesho kaliya 100 like hadaba 100 like ka waran gabadhaas hadii la siiyo 100 door maxay sameyn lahayd qofka xitaa mentality inuu fikiro waa magaranaysa marka waxaan aaminsanahay gabadha ayadoo xijaaban ay wax noqon karta kulankan ay maanta qabsadeen dhalinyarada TikTok riska ayaa ku qotomay mid lagu joojinayo sida loo soo afjari lahaa anshaxumada aaladaas lagu soo gudbinayo waa kuwan qaar kood oo ka hadlay arimahaasi anaga waxa aan isku joojin karno anaga gabdha si qurux badan aan loo isticmaalane wax qurux badan waa la helayaa boqol rag oo fasiri karta waxaa leeyahay taytalkeena ama magaceena ha ka weynaado ciyaar TikTok maanta waxaa sameys barwe ku dawkacayn maanta daa wanaag sameysid birwaa lagu amaana haddaa xumaan sameysidna birwaa lagu caaya laakiin waxaa la rabaa qof walba wuxuu sheegaa fastina oo siska bilaabo fiyus lagu ma hela macnaha in xumaan keliya la sameeyo gabdheena soomaaliyeed sharaftoodeena ha lahayn gabdhaha soomaaliyeed ayagana waxaan leeyahay waan tuube marka waxaan idin dhihi lahaa dhalinyaradu wax kastay sameeyaan haddii ay wanaag tahay iyo micnaha haddii ay hal isdhiirigeliyo marka waxaan leeyahay reer TikTok amaana mudantihiin boqolkiiyo boqol bilaal bulshaawi madaxtinimadiisa uu ka soo dhalaalay bilaal bulshaabi waa madaxweynaha TikTok khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu ka jeediyay goobta sideen uga hortagi karnaa qaladaadka annaga naga dhacaayo iyo qaladaadka ka dhici doono annaga dadka naga mid ah waxaa uga hortagi karnaa inaan sameyno wacyigelin guud oo loo wada dhan yahay gabagabadii waxay soo saareen warmurtiyad dhowr qodob ka koobnaa waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano wacyigelinta waanada culimada iyo bulshada taliska booliska Soomaaliyeed dhawaan hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in laamaha amniga ay u fasaxan yihiin inay ka hortagaan dadka anshaxumada ku soo gudbiya baraha bulshada gaar ahaan aalada TikTok ah Fadumo Cabdi Qadir Xasan raadiyaha iyo TV-ga dalsa magaalada Muqdisho u adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali
MBinkaaga si aad u dhameyso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.